culimada iyo waxgaradka deegaanka Soomaalida oo si kumeel gaar ah u qaatay shirka wada tashiga qaran ee Ethiopia in mudahaba waxa dalkaasi Ethiopia ka socday abaabulka iyo aruurinta bulshada dalkaasi oo qaab qoomiyad loo abaabulay si ay uga qayb galaan madasha wada tashiga qaran ee dalkaasi oo Abiy Ahmed horey ugu baaqay guddi uu muuqday inuu madax bannaan yahayna loo sameeyay balse aan ka marneyn siyaasad iyo gudbinta aragtida xisbiga BB guddiyadii deegaanada dalkaasi ayay abaabulka ka wadeen oo qoomiyadaha ku shirinayeen walaa qaybo badan oo Oromiya iyo gobolkaasi amxaarada aysan ka howlgelin oo dagaalo ay ka socdaan tigreena shacabkoodu dhaheen xaq ma soo dhigi kartaan deegaankeena deegaanadii wada hadalka dhabta la rabay in la dhaxdhigo oo loo bandhigo dhexdoodana iscafiyaan intay ka soo gudbeen ayay kii Soomaalida iyo deegaanadii kale ee aan warba u haynin waxa ka socda Itoobiyada sare la soo aadeen inay iska soo xulaan erkadii uga qayb gali lahayd shirkaasi ka dhici doona Addis Ababa Soomaalida degmooyinka iyo tuulooyinka dad ayaa laga soo kala xulay waxaana la isugu soo biyeeshay jigjig ah oo la isku kala shaandheeyay tirada rasmiga ah ee uga qayb galaysay heer deegaan iyo ajandayaasha shirkaasi la tagayo ayaa jigjiga lagu karkarinayay saddexdii maalmood ee ugu dambeeyay maanta oo ahayd markii la filayay in kulankaasi la soo gabagabeeyo xubnihii ka qayb gali lahaa la gudbiyo liiskooda ajandayaashii lala tagi lahaa la isla meel dhigo oo shirka la soo xiro ayaa waxaa madasha shirka uu ka socday hal mar lagu arkay amxaaro afarta dhinacba shirka ka fadhiday oo isugu jiray qeysaskii kaniisadaha shaqaalihii dowladda ee amxaarada iyo shacab kuwaas oo qayb ka ahaan doona matalaadda deegaanka Soomaalida maadaama masiir qoomi lala tagayo meesha innaguna muwaadiniin xaq u leh deegaanka oo wax laga weydiinaya aayaha deegaanka Soomaalida ayaan nahay ayay dhaheen amxaaradii sida ay noo sheegeen xubnaha ugu dhow qabanqaabiyaasha shirkan boqolkiiba 40 ayaa la doonayaa in qoomiyadaha kale ku matalaan deegaanka Soomaalida halka 60 ka soo hareyna ay Soomaalida deegaanku yihiin waa kala bar masiirkii Soomaalida amxaara ayaa bar kamida wax laga weydiinaya barka soo hareyna Soomaalida culimadii aqoonyahankii iyo waxgaradkii la yiri masiirka ummada idinka ka wakiil ah oo shirkaasi ku matali doona dib ayay iska eegeen waxayna la noqon weyday in arintani tahay mid u cuntami karta haddii tashiga Soomaali loo madax banaynayo oo aan deegaankooda cid kale matali karin waan ka qayb galeynaa ayay dhaheen haddii sa ay sheekadu noqoto amxaaro ha matalaan deegaanka annagu ka qayb gali mayne amxaaro halkii ay rarka ku furtaa aan aragno oo ha ka qayb galaan shirkaasi ayay dhaheen xubnaha aadka arintani ugu ololeynayay ee la marin waayay waxa qayb ka ah Dr. Dolaal Xilxaali oo markii uu golaha ku arkay masfin majuusi iyo tafaraba iska diiday waxgaradkii culimadii iyo dubabkii dhaqan ee kulankaasi qaadacay waxay ku wargeliyeen golaha inaanay ka qayb gali doonin ilaa laga saxay qalad ka jira waxaana xubnaha amxaarada ee komishinkani halwadeenada ka ahaa ay ku adkeysanayaan in dadkani ay matalaan deegaanka isla markaana yihiin bulshada ku dhaqan deegaanka meel ay uga maqnaan karaan wax masiirka deegaankan uu san jirin horey oo ANLF ayaa u qaadacday ka qaybgalka shirkani iyagoo ku tilmaamay inuu yahay mid lagu hoosaasinayo shacabka deegaanka haddii ay meel marsadaan sida ka muuqatay diidiilada iyo kalsoonida ay ku qabaan nidaamka meesha ka jira oo amxaar kalkaalnimada kaalin sare ka galay waxay ciil dheer ku rideysaa jiritaanka shacabka Soomaali galbeed taasoo muddo dhow la filayo in la marsado kaar ah deegaanku waa wadaag oo boqolkiiba 60 waa Soomaali boqolkiiba 40 ka soo hareyna waa qoomiyadaha kale ee Ethiopia waxayna sidoo kale banaanka u soo saaraysaa arrintani damaca qalaad ee Abasiiniya ee ku aadan gobolka doorkan waa ay soo jeedaan labeenta iyo duubka dhaqan ee deegaanka kii damiirkiisa iibsanaya yeelkadiis inta soo jeeda ayaase ka badan marba hadday sacad u diidan yihiin wax aan dawo u ahayn haddaba mid ka mid ah xubnihii qaadacay kulankaasi goobjoogana ahaa halka uu shirku ka dhacay ayaa Juba Times u warramay codkiisa sababa amni darteed ayaan u doorinay maadaama uu wajahayo halis amni deegaankuna ay dib ugu soo laabteen hororkii dad qafaalka iyo qalitaanka way isugu dari jiray shirka waa ka sheekaray dalka Ethiopia ayaa ka socday muddada deegaanka Soomaalida gaar ahaan hoolka jaamacadda gudihiisa waxaa laga falanqeynayay in Soomaalidu ay maadaama ka qayb galayso national dayga waxa loogu yeeray dalka Ethiopia ay Soomaalidu la timaado ajanda cad oo ku saabsan masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo waxyaabaha ay taranayso waxyaabihii dhibaatooyinka hore soo gaaray iyo waxa la gudboon
madama laga wada hadlayo waxa socday wada tashi muddo qaatay madana gooday waxay afkaaraha la hortagay dawladda federaalka aan iyadoo ay matanayaan aqoonyahanka ururada bulshada culimada dhalinyarada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu muddo ayuu socday waxaa la sameynayay ajanda ururin iyo xogo kadib waxaa dhashay in maaragtay ay meeshii soo galaan dadmadow iyo niman keenaysada ka yimid oo ah nimanka diimaha kala duwan etoobiya culimada lagu tilmaamayo diimaha kala duwan kuwaasoo doonaya inay ka mid noqdaan dadka ka qayb galaya national dialoga iyagoo matalaya deegaanka soomaalida sidaa darteed soomaalidu way ku qanaweed arrintaas maadaama etoobiya tahay qowmiyado kala duwan lana wada tashanayo qowmiyadooda halkeeda ay ku tashanayso in cadhidan soomaalihan ay ku matasho ama ay ka doodo maseerka ummadda soomaaliyeed arrintaas uu cunti weyday wadatashi ay sameeyeen ururada bulshada iyo dhammaan goobjoogayaashii goobta ku sugnaa culimaadiinta aqoonyahanka golaha guurjira waxay ku dhawaaqeen inay qaadaceen ilaa inta wax laga saxayo komishinka dalka etoobiya inta wax ka saxaya in la joojiyo shirka oon ka baxnay saacaddaasaan kula hadlayo shirka waa ka dareernay xunaha maanta in lasoo gabagabayo lasoo saaro afkaar midaysan iyo ajandayaal soomaalida la timaado kadib markii aan ku qancaweynay qaabka ay wax u socdaan oo ah in la caburinayo soomaalida oo aan loo ogolayn lagu dhex daray dad aan mateli karin masayrka soomaaliyeed sidaa darteed waan ka baxnay dhammaantay oo shirkii waan ka soo dareeray. Maxaa keenay dadkan marka maanan deegaanka soomaalida soomaali matalaynin maxaaraan deegaanka soomaalida matalaysaan dadkan aan ahayn soomaalida ama qowmiyadaha kale maxaa keenay shirka? Walaal wallaahi waa arrinta anaga laftayna la yaabanahay weeye maadaama etoobiya qowmiyada ku salaysan yihiin shirkan wada tashigan uu ka socdo meel kasta oo dalka etoobiya qowmiyad kastina ay gaarkeeda u shareyso oo hadda meelaha uu ka dhacday aan jirin wax qowmiyadaha qowmiyadda soomaalida uga qayb galay ama ku matalay aana jirin wax asbaab oo keeni karta in dad aan soomaaliha ay ku matalaan shirka wada tashiga qaran waxaan u aragnay inay taasi tahay mid ay baalmarsa nidaamka sharciga iyo xeerka komishinka iyo systemka federalismka ee dadku uu leeyahay xuquuqdiisa inuu qoomiyad ahaan uga tashado sidaa darteed waxyaabaha aan ku qanci weyne baa kamid tahay waana waxyaabaha aan leenahay oo wax soomaalida gaarka oo lagu cadaadinayo waayahay. Maxay sameeyeen marka odayaashii guurtigii dhaqankii culummadii kulanka maanta jooga? waxay sameeyeen kadib markay tashi u baxeen anagoo fadhin hoolkii waxay soo istaageen masraxii ummadda horteeda waxgaradkii aqoonyahankii odayaashii dhaqanku waxna soo jeediyeen in aan shirka ka baxno ilaa inta tabashooyinka iyo waxyaabaha madmadowga muuqda uu ka saxayo komishinka wadatashiga qaran ee dalka etoobiya. maanta ayaa la rabay in lasoo gabagabeeyo shirkan lagana soo saaro ajadayaal midaysan oo soomaalidu ay leedahay balse nasiib wanaag saacaddii hadda aan saacaddanan ku leedahay ayuu shirkii soo galay midmadow waana soo dareernay ilaa haddan lama muddaynin waqti laysku soo noqon doono. waayahay maxaa idin la gudban maadaama atiin ergadii ka qayb galaysay laga soo kala xulay gobollada iyo degmooyinka deegaanka soomaalina ku matalaya shirkaasi iyadoo aan la socono in horey ay u qaadaceen ururka onlf? waxaanala gudbana waxaan xambaarsanahay sideeda maryana maseerka ummadda soomaaliyeed laba ayaa noo gudboon in sidii ummadda iyada aan mas-uulka uga ahayn wixii ay noo soo dirsadeen iyo ajandayaasha iyagu ay soo qoreen ee qaybta ka ah aragtidoodii sidanadii oo madax bannaan aan u socono ilaa heer qaran aan ashaartayadoo cad aan geyno soomaali ahaan waxaan ku matalin ummadda soomaaliyeed oo aan lexleexadahay iyo inaan shirku sidaa ku baaqdo oo saa kaga baxno labadaa wajay aan ogolaa.